بسم الله وكفى سلام الله عليكم ودنا يال يمروين ده على ذا أدون كمال والبو أتكجوك تان كسر دوادة ورباهين تي نيكو بها وده ساوثن ميديا كوبريشن ومرو البو أتكشان ورك حقيقوين كه سياسة ده استيدن يكو إسوغل إسرا سبين يجيس كافريكا ماشان وحان دي كوكو هينا معني توب سيكرت ور علوس أيان ماشان إذن كوكو هينا دي الله يود لو كرع لنو وانا ورم سيريا وورك بدينا صوماليا شركة بدى صوماليا إيتوبيا يعني بدى صوماليا إيتوبيا إي نقول دكتي كان عاية دالك تركيا شركة سيحيو بدأي هاي إنو فشل مدونو ومركة آن دهنو صومالي دو يعني يدو اسم نعب وماركيس أنس أقولين هدنا إلهي وحوصو سارا معني ماركي قد كدواتو إلهي وبدبادية يعني وامن الله مددك تكنايا وماركيس معنيه تردير الصوماليا مددك حاران تقان عنين تردير الصوماليا صوت إلهي بأك وحان سيدا سولاي هاي مالين تسلاسة ده ما أنت واسنين وحالوكو بلان سنة بد الصوماليا إن قلين كالوكو جيدو oo Itoobiya 100 sano oo kaamil ah militarygeeda ay ku ururaan badda meesha ay rabaan ay ka galaan walow macnahe madaxweyne Xasan markuu sidaa yiri Fabiano ka bilaaba uu yiri militarygeena keenay haddana Itoobiya nafsadeeda ay caashaqayso dhanka ma arkayse macnahe Babul Mandab lugahay iyo Saylac inkastoo ay caashaqayso waa macnahe amur min Allah rabbani ah ayeshe shirkaasi inuu burburo sababteeda waxa yeelan kara Ismaaciil Umar Geele oo ah madaxweynaha dalka Djibouti sababtana waan ku sheegayaa dalka Rwanda markayse Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa ku kulmay Ismaaciil Umar Geele calaamada saarkii madaxweynaha shacabkiisu ay jecel yihiin Baulka Gami hafladdaas inkastoo invitation aan loo dirin Xasan Sheekh Maxamuud laakiin uu iska yimaaday hada uu yimaaday waxaan idin kaga sheekeynahay geel isagana uu yimaaday haddii meeshaas lagu kulmay kulan duceed geel wuxuu ku yiri Xasan Sheekow i dhageyso Itoobiya haday bad kireysanaysana yaa yaani waa inaan anaga ognahay sababtay tahay macnaheedu badeenay kireysatay annagu marsadaasi Djibouti wax dhaafsiisan oo irsaaqada ma haysano marsadaasi Djibouti ayaan ku noolnahay kirada halka bilyan iyo macnaheedu jajabka aan ka qaadano ayaan macnaheedu dawladdeena ku dhaqaale ahaan iyo British India kaga soo gadanaa okay hadii hata commercial ay tahay hadii hata commercial ganacsi ay tahay Ethiopia markaysa macnaheedu waa in si gooni aan u fariisanaa oo meeshan hadda Turkiga la fadhiyo macni loo seexay ma noqon karto yiri military iska badhaaf military hadii ay timaado anaga maxaan noo yaal qof military badii ku galay ma ganacsi uu ka rabaa Ismaaciil Umar Geele way la qaraaratay Xasan Sheekh Maxamuud Ismaaciil Umar Geelana habeen horeba kala tageen inta shirka aan la isugu imaanin ayay macni qalbiyan iyo taleefan ahaan way kala dhaqaaqeen oo way kala durkeen inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud shaqaale u yahay oo Ismaaciil Umar Geele aanu warka diidi karin way hadaba Ismaaciil Umar Geele Itoobiya badan in markaysay lugaye iyo sayla loo saxiixa Djibouti isagu soo kama shaqeynin ee markaysay ninka la yiraahdo macallinka lugayo haa uu ka shaqeeyay laakiin isaga muxuu rabay isaga lacagta dilaalka in la qaato hadhowdiina fariinka looga boodo because geele marnaba ma ogolayn in badda soom yani Ethiopia in badda sayla iyo markaysa meesha la yiraado lugaye ay lugaha la soo gasho isagana dakadiisi ay ka kireysatay ay xiranto marnaba raali kama ahayn laakiin hunguri weynidu way dhib badan tahay ma ogtaadi hadii hungurigaaga uu weynaado wax walba inaad damsi saarta oo haddana aad u baratay inaad atoora aad ka tahay aag oo dhan
مرك قيلة سياسة دي سوحة يا هيد ماشان بقولي تضبعات المليون أمو صبيحي حق القلن أوقا هذا نايو وحو إمارات كديبة يا إلين يبقولي تضبعات المليون وحسن شيخ محمود حق القلن أوقا هذا نايو يتضبعات المليون أو دولار وإسماعيل عمر قيلة دلال لمديس وكوقا هذا نايو دلال لمدو حاو دير مركة مركة يسمعني موسنة بقولي تضبعات وحيقسي ودها إلين دلالك لبدا نعو وحبوك قاطع حسن وحيقسي ودها صوما هذا هدو قرور صدب بقول مليون وكو حساب تمي مركة بقول مليون نونا إسكارسو صوما عيار ماهن بقول مليون قرمي الله سمين كرا بقول مليون هل بالقديد وكو سمي كفتن ماهن مركة قيل وجيدة سوحي هاي ورقدان صحيحة سي هو سوحا واتوغا نمو دلالك نقاطة هدو دينا هل بودو adiga maqayadaada yeesan xirmanin horta macni geela siyaasadii sidaas ayahay ee geela marnaba ka raali ma ahayn marka runta aanu noqono aqligana sidaas u sheegaya yaani saylac iyo meesha la yiraado lughay in Ethiopia waxay rabtaa ay kala soo degto iyadoo Ethiopia na Djibouti ay commercial macni kale ay dibto hadii inta ay hesho xaq ay ka soo tagay Soomaan marka qof ogolaanaya ma jira maqayadiisa oo u shidan waa laga daminaya qof ogolaanaya ma jiro warku waa ku dhacay baan u maleeynaaya qof ogolaanaya maqayadada waa zam horeyaan ku daalin geela wuxuu ku yiri xasan sheekh uu dhageyso wala commercial ganacsi wala macni military oo bad imaanaya labadaasba ee horta macni shirkan turkiga bataatan ba jooji yiri wixii go'aan ah macnaheedu diban ka tashanayna waxaan ka yeeli karno laakiin waxaad istaageysa minka istaag horeyaan in aqli ka hadlay ayaan ku moodayay laakiin waxba kala ma socod geeska afrika okay aqli mali aniga laakiin hay daawanin hadana aqli lahayn ninka aqli aan lahayn hadaa daawatid i hope adigana aqli bel ilaa buugaag doqonimada akhrisid ana doqon baan noqonaysaa Don't watch daawanin geeska afrika hadii aad naga taqaanid meeshan aqli xumad ha daawanin adiga meeshan aqli xumad taale macallinka lugay koow ha fiirsanin ani fiirsa kuma dhin kuma qasbin laakiin aqliga saliimka wuxuu tilmaamayaa xataa maqaayadaada oo shidan ha xiranto macnihi busaarad noqo de aqliga ma ogola Ethiopia shaki ma kaaga jira in Djibouti ay uga kireysan tahay dekedda Djibouti dooraale shaki ma kaaga jira hadii lughaye iyo sayla ay timaado deked free ay hesho mahal bilyan iyo charter bay ku bixinaysa ta aqliga bilay aadam ka taafiri ninkan wuxuu leeyahay meeshan aqli ma haysid ina aqli haysidan ku moodahay ani aqli ma hayo laakiin afiirsanin meeshan way Ethiopia hadii markaysa macnihi badahaasi meeshay rabta ay ka gasho military awoodeed iyadoo taagan da waxay rabtay la soo dagaysa ma Djibouti bay hal bilyan iyo jarjar siinaysa oo kiraa maxay ka rabtaa dan baa ku qasbayse maxay ka doonaysa nin baa wuxuu soo qoray hiraab maseeray weeye maxamed jaamac galay saas uu yiri ha marka si kasto ay ahaataba yaani horta ma arkaysa Ismaaciil Umar Geeli oo darraad wax yar ay kala durkeen Muuse Bihi haddana maanta Muuse Bihi wax yar ay isku soo dhawiyeen waayo hadii dekedda macni Ethiopia badaha kala la siina Muuse kiisi waa looga baxay hadii la yiraado hadda ma arkaysa Muuse uu xiraaqay Soomaal waa kan shalay uu weeraray wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga isoo isku diidanay already marka geele maqayadan inay u shidnaato u rabaa adigu arimaha Cali Aadan Muumin baraa kala bax Cali Aadan Muumin waa qaan baan aniga baraa bulshada iyadoo laga sheegayaan maqlay hadda ma fahmayso waana ka hadlay dareenka umadana ka hadlaa isku soo wada duub geele marka wuxuu yiri xasanow may maqlaysaa ha shirkaasi minka cusko markale ayaan wada hadlaynaa dhe
ninku been badanaa kulaha xasan sheekh maxamuud uu iska tagay meesha war sheekh maaha war xasan iyadoon loo yeeran isku yimaada meel walba iyadoon loo yeeran isk hadda azerbaijan oon loo yeeran u socda hadduu u socdaayo maxaa adiga iska tagaa u leeda now azerbaijan firi ciidda markay ahayd iyadoo fasax lagu jiro ya oosla markuu tegey switzerland uu soo maray xasan ayaa uga yeertay ankara sawtii ay yaabeen brotokoolkii erdogan ay yaabeen ay ku dhaheen war sooma ogidiin in ciid lagu jiro fasax in lagu jiro sooma ogidiin madaxweynihiina ma oga miyaa idinku sheekh maxamuud yacni sagaara waxaa la yidhi saalo loo jeeday duugduugta ama ay aas aastaa saaladii waa loo jeeda way duugduugayeen war dadka xasan sheekh maxamuud macnihi difaacaya ya xasan sheekh maxamuud may sidaas ku difaaci karaan marka si kastoo ay ahaataba geele amaroo dul dhigay wuxuu ku yidhi niyow arrintan turkiga ah heshiiskan deg dega ah ya oo salaasada la rabo in qalinka lagu duugo haki soomaaliya ha istaagto dibaan uga soo fiirsanaynaa si kalaan yeeli doonnaa marka geele arrinta way la xumaatay hadda meeshana madaxweyne ismaaciil cumar geele ayaa madaxweyne ka ah ma isku diidanna wiilkiisaa jooga madaxtooyada saadiq joon hadda ma fahmaysaa ee ma arkaysa ciidamadii sirdoonka villa soomaaliya jooga balayskiisaa jooga dalka isagaa ka taliya bangiyadiisaa shaqeeya xasan hantidiisii geelaa gacanta ku haya siriyiisii geelaa gacanta ku haya waxaa weeye isma nuuxin karo xasan sheekh maxamuud marka beritoli oo salaasada ah meeshii feermada la sugayay haddii aan wax isbedelin oo geele haddana macnihii uusan go-aankii waa ka noqday uusan dhihin shirkaasi inuu soo fashilmay u dhowdahay badda beritoli lagu saxiixi lahaa intaasaan idinla wadaagi lahaa laakiin waxaan u sheegayaa dadka soomaaliyeed xasan sheekh maxamuud kuwa weli sii difaacaya in aanay difaaci karin suuragalna aan ahayn macnihii ninkaasi macnii qaabka ay rabaan inay ku difaacaan marka waa idin salaamaynaa biidnillaahi baari intaasaa soo korodhay waana top secret waxaa laga yaabaa ilaahay ummadda soomaaliyeed jiilasha soo socda hantidooda inuu ku badbaadinaayo kuwaas sagaarada ka caqli badan macalin usha ku dhacday mooyaane wax ma dareeman haa wallaahi billaahi tallaahi anuu af carabiga ma aqaana maogtaa alximaaru macnii maxay laa yamshi ilaa casa miya dameer ma dhaqaaqo mana socdo ilaahay ul lagu dhufto maahane sidaasay la mid yihiin waxba ma fahmayaan siyaasadaan naqaanaana way ku dhahayaan fiiriya siyaasadaan garanaynaana way ku dhahayaan siyaasadoodu waxa weeye qoorqorow kaalay ee ma arkaysa macnihii sameecadda fur axmed madoobe wac anoo ku maqlaaya ee macnihii xasanaa la jooga hadhihin ma arkaysa wuxuu dhahayaan dhegaysana ilaahay baan kugu dhaarshay madaxweyne dhan sirdoon inuu dirsado la rabay madaxweyne dhan oo la rabay sirdoon inuu dirsado oo sidaa wax ku ogaado dhahaya ka war kaali saaxiibow sameecadda fur sidii ma arkaysa ciyaal yoyoga oo kale sameecadda fur iyo naagihii ma arkaysa iska masayraay sameecadda fur hebel la hadal codkiisaan dhegaysana ninka sidaasi raba inuu dal ku maamulo ka warran xasan sheekh maxamuud xalankaaga sheekaynaay oo shalankaaga sheekaynaay haddana warkeena inuu isfuray waad aragteen qoorqoor waa tii baydhabo uu ka degay fiiri war waxaa niyow la uwaay niyow